balaaran oo ka dhacay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ay soo qaban qaabiyeen haweenweynaha iyo qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Laascaan ayaa laga hadlay dhowraan imood oo ay ka mid tahay in ay diiday in qorshaha ururka igad iyo cid walba oo doonaysa wada hadal laga galo xarunta gobolka Sool waxay haweenku sheegeen in aan la aqbali karin haysashada gobolka Sool waxayna maamulka Puntland iyo beelaha daarood ugu baaqeen inay gacan ka siiyaan sidii gobolka Sool looga saari lahaa loona midoobi lahaa waxayna kale oo ka hadleen xubnaha dhalinyarada oo maamulka Soomaaliland u soo direen magaalada Laascaan kuwaas oo aan waxba ka bedeli doonin wax weeyaan halka waxaan ka cadeynaynaa mowqifkayaga maanta haddaanu nahay hooyooyinka gobolka Sool ee la baxay guuti koowaad wax weeyaan annagu gobolka annaga u dhalanay annaga hooyooyinka gobolka ah ma garatay nimankan ka yimi foorumiga Hargeysa Gabiley waxaanu leenahay islaam haddaad tihiin waa lihiin leeyahay waladii soomaalidii salaado naga qaata dadkan aanu soo dulmugteena mankalkay wada waalan haddii kale waxaanu musabbiix nimankaa jeedaan uu horgalayo oo musabbiix ninkale yaa uu wato oo dalkayga keena dalka ilaahay baale kansako annaga iskale ilaahay anagu nagu beere oo annaga iskale ilaahay nagu beere subxaana wa tacaala nina nin dalkiisa kuma qabsan karo waxaan idiin sheegaynaa sida ugu dhaqsaha badan nooga baxa haddaad islaamtiin oo shahaadataan waa lihiin leeyahay nimankaa jeegaana muuse hormuudku yahay haddii kale hubka sidaana waa hayadiyad iyagana saasaan idinka biraynaynaa naaga hargeysa kasoo hadlaya iyo boorame iyo burco iyo intay sokayso waxaanu leenahay dhiigooda iyo dhagartooda ininkaa soo dirooda habada uu iibiyo lacag siiya nagala noqda haddii kale guuta kuwaad baa gumaysanaysa ragga iyagana maanta waa mid waa mowqif dhulbahanta tabaarilaq haddaad ogeydeen maanta dhulbahanta wuu israacay wuu tashaday waxaanu kugu harti dhulbahanta daara wuu tashaday tola waanu leenahay maanta dhulbahantana waxa weeyaan iyagaa dhulka idin keenay haddana way idinka way naceen idinma rabaansan ka idinka keenay waxaan idin leenahay haddaad islaamtiin oo lihiin naga baxa waxaan idin leeyahay dadku waa bugaayaad arkeentay alihiin allah tii islaamtiin noqda haddii walba nin walba ninkee dib u tagaya goorma xasan xasan daa fuxay xareed ugu yar rootay ilaan waa dowlad caano waa dowlad caadila siqiriya kabiir baba waa dowlad caano labi cabdi wadaan waa abdi xakiin iyo cabdi weli agagood ha jabo waa dowlad caano waa dowlad caadila laba cabdi wadan cayni iyo mudugba calankii hantiyey adowgeen jabiyo calankeen jiriyey siqiriya kabiirba soo baxa Laascaanoy siqiriya kabiirba soo baxa Laascaanoy adowgeen jabiyo calankeen jiriyey sooliya sanaag saakan hantinay waxa weeyaan in badan baanu qaylinaynay ama xishoonaynay oo hadalsan iyo wanaag kula hadlaynay asalam wax badan baanu asalam la hadlaynay iyo jeegaantii waxay wataan waxaana wanaagsan dadku ilaahay inuu ka baqo lana kala xishooda wanaagsan ay iyo banaacis cidna waxba uma qabato cidna waxuma tarto waxaanu idiin sheegaynaa idin annaga waxba nagama qaadi kartaan oo nooma imaan aydinka lahayn oo nooma itimaadeen waxa weeye barka ayaa noo kiin keenay cagaa idiin soo geliyey Sool barka iyo ayaa Sool cagaa idiin soo geliyey barka eegina ilaahay caadilka iyo qufraxinka waan raaciyey waan raaciyey been baad la idiin sheegayaa qof dhalbaanta oo maanta dhinac kale u jeeda ma jiro ma jiro hadduu idinku dhex jiro hadduu wasiir idin yahay hadduu askar idin yahay hadduu intaan laagnahay mowqifku waa kaayaga waana kaad idinku leedihiin dad liito oo magaraysa nacasyahoo dameeraan ma nihin ee ilaahay baanu ka baqaynay sidaa laajigeed wax qaybsiga aynu qaybsameyna waxaad idinku keenayaan afka ku shubateen oo qaadateen buu noqday muuse bixiya inta uu wato asarga muuse bixina waxaa wanaagsan markaad madaxweynaha samaysanaysaan iyoad madaxda samaysanaysaan wax diin yaqaan oo wax yaqaana oo iskoolla ka soo baxay oo jaamciyaal soo dhaafay inaad horta madaxweynaha u dhiibataan aad baad u liidataani askar qori qaatay oo lagu canqariyaad u dhiibateen askargiina dadkiibuu idinku diray alxamdulilaahi rabbil caalamiin wuuna soo jeeday waanu jifnay raxiim waxaanu nahay gabdhihii hooyooyinka gobolka Sool waxaanu nahay gabdhihii hooyooyinka gobollada Sool annagoo midaysan oo isku mowqif oo isku mabdaa waxaanu nahay guul ayaanu taagannahay muuse handaraab muuse handaraab hadiyad buu noo keenay siilaayana rag ayaga hungurimi ku kala furfuri jiray haddana waxay taagan tahay dowladda meesha injooga xun ay soo qaatay igab eele gambaray fariisanaysaa ma fariisanayo noo gambare noo igab
نصر ماريلان ودن كان نغا اسكالي ايقاد مالي يو ان مالي وحانو تاقر سمناهي قوان كبتلان عبد الوالي اي عبد الحكين قوان كيسان متاقر سمناهي وانو كل ديمانينا قمبرانا نوفري سمايان تاقرقنا فريه مايان وان نحش كيساريا نحش بيساريا وانو قوريا ونتقيا انا قولا وحانو نهيميد الله اكبر الله اكبر وقول سرنا نيد بانو هينا قلب بانو هينا وين الدلان وين حران وين افضوبان من لديك مالهين من ندنك مليهن ديار برمان طولها ديار تلكوات كبا حيسا نكي دوف كوية باقيارة دو بيسا أنا وعين للا يردني كوال كسول ما أتواتا بشتدي حتوانك بشي لحاد لابد كوية ستيدي طوانك وعالك السلام بأحلو درنا عيدا مدى درعويش تم جهدي تمام قوليات كبوتلان وخصوغن تيدو تكرغيب وعالوان عيدا مدى نبوتلان عسكر علينا هجن وعسكر علينا ودنا موسى ودنا موسى ما توحى قبلنا قبل سبتنا إن قبل كسر كرسوني دي سوعيان بدل ما توحى دي الجروب بتشتى إن عدو سود سمان لا وقبل كسر كسوان إن كسفان دورا سمان لا ما توحى شد على رجال قبل كسر إن سوارك عدو سمان لا تورق فديا إن بدل كلي لا دجال ما يه سوارك بدل ما توحى لا دجال ما يه شعبك لا دجال ما يه لنيرة لا دجال ما صار خير لا صعب لا دجال ما يه حديث ذلك تورق قبل أمر وحرف شيء إن سمان لا إنه لا صعب ذلك قبل أمر أيه وحرف شيء إن عدم أن عدو سمان لا وإسلا أود بقاه استار لا صعود أودكم ما يستان بالبات هذه كاني خرج الله هذه كاني ما توي مدرسين بالبات وإسراعي عينك الشمال لاني ما تكو شراء أنا إذا كل حشرة أنوس أنا أن أود مسينا يعني أود مسينا يعني وإذا خيام يعني ده بكيت كتير جنايا عاون لي أنا مصبي حي حلك واحد كبير اسمع أنا تبدي ولا مسي ده كنا بضلك بيجي يعني بس ما كحلك قبلت هاي واحد قبله إلى سعود قبله قبله يعني walaadana maanta calaawo taabatay hartoor bay taabatay daarood bay taabatay maanta ulbaad kula dagaalamay majirtana kula dagaalamay hartiba kula dagaalamay dagaalku tukraqad waxaan leenahay bu Soomaaliland dhigina ma rabno waxa kaliya maanta naga go'an macnaa ween gobolka Sool kalsoonis la soo celiyo ciidanka hadii aan moodin ka dhanyaa kaliya ku dhanyaa tukraq kuma dhama dagaalku buu hadal ka bilaabanaya meel walba ulbaad joog ka bilaabanaya waxaan leenahay xuduudaha ulbaad tirayay ama hartirayay waayna ugu sufayso way soo xumaysay magac la yiraahdo faadana beena ma aan yahay israacdo israacdo ha guuleysato ha noolaato adawgeed ha jabo hala waayo bismillaahi rahmaani rahiim maanta shucuurtayada waxaan ku muujinaynaa hadaan u nahay haween weynaha gobolka Sool waxaan ku muujinaynaa een maamulka een SLM ee ka soo duulay Hargeysa iyo Burco een maxaan ku raayay doonaya khasabka iyo culaduubka inay wadankayaga ku haystaan 12 sanana nagu haystay een maxaan ku raadayay gardarro iyo aga jugleen ee ay noo qaateen noo keenan afarta caada qaate ay noo keenan ee maxaan ku raayay calaqa u tuuranay noo keenan waanu kamidawnay sidii ma aha oo waasna guurad iyo adaa ka socon sidii ma seef iyo maglan sitaa oo waasna guurad iyo adaa ka socon sidii ma aha waanu israacnay waanu midawnay waanu ka tashanay waanu idin kicinayna nima gumaysan kartaan ingiriis oo idin dawladda oo idin ka xaq badan oo idin ka awood badan ayaanu iska kicinay bacada laaba idin ku qoysa jeegana ha qoysa ayaa doonaysan inaan haysataan waxaan naakiin keenay afka caloosha oo shaqaysayaal kuwaasna meel baanu iska saaray waanu idin kicinayna mana joogaysaan waana idinka dhammaatay kama doonsado ingiriis baanu cunnay cidnooma soo dhawaan karto waxaan leeyahay ragga Puntland guul baan idin rajaynayaa waxaan leeyahay isaaq nimanka jooga culimada sheegta xaqdarro baad isku raacdeen dulmi baad isku raacdeen ma tihidin culimo dad baad ku soo duusheen islaameed dad baad dhiigooda ku soo duusheen gabdho gabdhihiinoo kale oo caarab maal walba jaalka lagu xidhaa waxaan leeyahay sheekh cumar dirir sheekh mustafa sheekh barbaraawi nimanka sheekhyada sheegta waxaanu leenahay cadaalad darad nagu haysaan diigina dooni mayno dad Soomaaliyeed baanu nahay ciidanama gumaysan karto ma rabna Soomaalidiin Soomaali baanu nahay anagana lama gumaysan karo waxaanu leenahay nimanka culimada sheeganaya oo la dawlad baanu nahay ma wax yibaa idinku soo degay madaxintaas aad u tihiin dooheen culimo sheekhyadan magacaabayeenta badan oo meeshaynu ku jirto ma wax culimo u tihiin Hargeysa iyo Burco aad weyna waad ka hadlayseen oo ka wacdiyeyseen laas aanood ulbahanta iska leh
إنجليز ما كانن لقوا ما سو دولي كره هادنا هاد مودين إن أتقول ما يو عن عامو يو محو عاقل يو مذول بعد كام سنة وحجرت بملي هدين وحجرت ملي هدين وعول ما ملي هدين مشان أنا هادنا هاي قبلها قبل قصال هو يو كقبل قصال حويانك هالكم عنكم مشان أنا شعور تيادة waxaan u sheegayaa Muuse Handaraab iyo jeeganta uu wato koton jiradii sagaashan jiradii gobolka u dhashay ee laha aabaha iyo awowayaa saxeexay xuduudka ba waxba naga qaadi waay waxba tari waay isaguna wuxuu soo diray afar inaan oo yaryar oo la yiraahdo bacaashiyo maxba ma dajin karaan waxna ma qaadi karaan Soomaaliyana way israacday waxaanu nahay bulan waanu israacnay waxna naga qori maayo laascaanoodna waa dhul harti waa dhul dhul bahante meesha ay joogto ni walba woog yahay beeyaan la isu sheegay Muuse Handaraab iyo jeegantiisu cagaa ma soo dhigi karaan maalintu loolamay madaxweynaha doonayay wuu ogaatay kaga dhacday dibna ugu ma soo noqon marba ina ma yareero uu wax siiyo iyo odayaal uu calqayo tuuro ayu laas aanood soo dira way u geeyeen wax bixintii way siiyeen in ina laas aanood gacan ku jiray wuxuu raw soo lugayn ina maba yar yar ee caruurta ee aan hooyada u nahaan dhalay waxa laale waxay naga qaadayaan ma jirto warbixinuun bay noo sidan wixii Muuse Handaraab ku yiri bay noo soo sheegeen waxa weeye tan ninkii la waa loogiye waa loogiye waa la soo jeesaday nahay Soomaali baanu nahay waligeena Soomaali baanu ahayn calanka buluugaana hoonahayna waa kaanu dhalinay annagu Soomaaliya waa kaanu u dhalinay hadaanu nahay daraawish ama dulbahanta waa kaanu calanka Soomaaliga u dhalinay calanka buluugaana waliina sidii baan ugu dhagan alaal saddex daliigooda oo bina Israa'iil reer bina Israa'iil yahay raaci mayno moogolin qaadan mayno kaasa ilaahay nagu ogyahay kaasaanu ku dagaalamayna kaasaanu ilaa iyo xaata qayuum haysana Handaraab iyo waxa uu wato dooni mayno saddexdiisa daliigood oo reer bina Israa'iil wato ma doonayno aruuraan uu soo dirayo iyo dadkan uu soo diray caad qaatayaasha nama metelaan annaga shaqo kuma lihin raaci mayno wuu naga baxay falkii wuu naga baxay haddii laba qadarkii siyaasadii way naga baxday falal falarkii waanu israacnay waxaanu nahay dad dhul bahanta ah oo hartiya oo daarooda oo Soomaaliya Soomaali baanu nahay Soomaaliya ha israacdo Soomaaliya ha israacdo Soomaaliya ha midowdo Soomaaliya ha guuleysato Soomaaliya ha calankeed ha jiro heel kasta ay joogto wixii Soomaalinimada ogol mar labaadka waxaan soo dhaweynayaa maayirka qasaabka maxaan ku sheegay wasiirada xildhibaanada golaha baarlamaanka gudlaan baan soo dhaweynayaa iyo wixii dhiig ayagu ku yaalo waxaan soo dhaweynayaa ragga naga dhiidhiyay ee reeryada nasaaran iyo dhibaatada nahaysa iyo cadawga nagu soo duulay jirkoodu ka danqaday baan soo dhaweynayaa waxaan soo dhaweynayaa ragga ku guuleystay dagaalkii cadawga soo duulay ee tukaraq sii taagan waxaan soo dhaweynayaa wax allaale wixii hartiya ee noo dhiidhiyaya ee naga danqanaya soo dhaweynayaa waxaan naaraya jinka iyo iblayska iyo shaydaanka guureynaya galab caraabaya waxaan u sheegayaa ragga iyaga la socda Soomaaliland waxaan leeyahay khaatimada Ilaahay idin soo siiyo waxaan leeyahay waxa la dilayaa waa gabdhihiini waxa la dilayaa waa caruurtiini waxa la dhacayaa waa dalkiini waxa lagu dirayaa waa ciidiini iimaanka Allah idin ku sugo daacad kama aha sool iyo sanaag iyo cayn arinta taala daacad kama aha dawladda Soomaaliya iyo nimanka gaaba gudeenaya ilaa waxaanu heshiiska ka dhigaynaayeen ciidamadan heshiiska dhexdhigaynaa daacad kama tihiin ilaa daacad maalinkan maanta laakiinse inna la laayo markii shalayto na la leeyinayo iminkaba dagaalka na lagu hayo ee na lagu xansuuqayo ee baabuurta shaageeda ragayaga iyo maantadeeda caruurteeda saa loo marinayo kama aydin hadlayn ma aydin lahayn ha laga daayo dadka dilka iyo xabada iyo maalinka maanta gadoofalada ku dhacay soo liisanag yahay laakiin hadda waxaad ka hadashay markay labada ciidan iska hor yimaadeen ay sabsadeen gudlayn iyo SLM digii abka SLM markay halka fuudaystareen baad ka hadashayeen oo tiraahdeen hala jooji halka waxaa muuqata in aydin dadka shacabka iyo soo liisanag midna aydin dadan u hayo Soomaa idin garan siiba madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo Xasan Khayre waa dadkii ay u dhaarteen baan ka midnay kutubka Qur'aanka inta gacanta saareen ay yiraahdeen waxaan u dhaaranaynaa Soomaaliya oo dhan ayaan mas'uul ka nahay shucuurta dad dalka iyo dadka iyo shucuurta wadanka u taalaan u dhaaranaynaa bay yiraahdeen aanu qabno hadaanu nahay heer la saxanood
taanu qabno goolada kale waa banana dhaamaan oo shadaadinta dul fadhiinay soolta ay qabtana waxa atifiyada ka daawanaysan iyo wax ka badan oo qarsoon ayaanu qabnaa ilaahay in baa ka warhayo waxaan qabno rabiga qaniga baa ka warqaba idinkaano cududa idinkaano garaba idinka ragayaga iyo dagaalama oo naxoreeya ciidamada Puntland oo u yahay maxamed cali gaas abdul maxamed cali gaas uu yahay madaxweynaha iyo chaale ina umar xamay oo ah gudoomiye madaxweynaha ku xigeenka halgamayaasha ayaan halkan ka salaamaya waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qalabka sida ee jooga jiida hore ilaa kuwa raas asal ilaa sar raas kambodi kuwa jooga niyada ku soo haya inay yimaadaan goobta waxaan u digayaa muuse biixi iyo ciidamadiisa muuse aan laba maalmood baad dagaalaysan kala waxa tiri xabba joojin baan doodaya wadnahaagu nugu laa wareed waa maxay adkayso taadi hore ku adkayso waxaan ku bixinayaa barxadda garow waan ku bixinayaa mushaarka ninkii yiri soo matihid ku adkayso taadi hore wadnahaagu nugu laa wareed waa maxay waxa ku helay magabadayaal rag birta calashaday oo aan aqoon muuse biixi iyo jeegaad midna aan aqoon baa ku helay wayna ku heli doonaan xididadayna ku siibi doonaan haddii alla idimo waxaad yeelaysaa haddii alla idimo hadeer aad ugu sahlan tahay oo xoogaa haysataay xoogaagaaga la carar baan ku oran lahaa talagelyo haddaad diido axmedooda diyaari axmedooda diyaari waadna u adkaysan doonta haddii ala yidhaahdo annana waanu kugulimanaynaa goobta aad joogtay waxaan ku leeyahay naagaha ka soo hadlaya maxay tahay hargeysa iyaga gaarkeed oo la ciidama anoo maqano jiida noo jiro naa asayihina xidhaabihin wase asayihina xidha dhammaado kuwaasiye asayihina xidha baan idin idhi ma garateen war adiguna agoomaha dhuuni kadabkaa go'iyo oo ah inaan kasoo horjeedno somalilan iyo cadaqaatayaasha muuse biixi soo dirsanaya marba wiilashiiri suwaal ka dhacay uu leeyahay horda dhibaato marba ay soo laalusho u soo dirayo warbaahinta intay uu kaan weyeeniyo wadan ogtahay laas aanood waxa yaala waad ka dhagsatay muuse soomaalinteedi baana siiy halka lagu sulogan wixii kaaga dhacay waad ogeyd halkan waxaan kuu sheegay inaad kala tagtay haruflayaasha halkan aad keentay intayna kaaga dhimano adiguna dib ula noqotay meeshay ka yimaadeen waxaan kaloo salaan sharaf loo duhawada u marinayaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka ciidamada qalabka sida iyo weliba shacab weynaha heer Puntland oo dhan oo anagu aanu ka mid nahay maanta oo halkan ka taageerayna waxaanu u sheegnaa inaanu Puntland taageersanahay Soomaaliland iyo wax ka soo jeeda wax soo dirstoona aanan doonahayn waxaanu idin cadaynaynaa inaanan doonahay Soomaaliland iyo muuse biixi ciidankiisa wax soo dirsay sheegaanta iyo waxa ay meesha keeneen waxaan u sheegayaa muuse biixi ma inaad kala tagtid ciidankaaga aad keentay meesha aad u sugtay tukaraqii aad geysay jiida in halkan aad waxa ku soo xidhayaa xati ingiriiskiisii war ingiriis dhulka dhulbaanta bixin karaniyo ingiriis hadda dhulka siinay dhulkiisa wax kaasi jaamac jalaato telefishiga caalamiga ah SBS magaalada Laascaanood.